telefiishanka qaranka waa inoo sheegaya isbeddelka natiijada. anigoo cumar raawi iyo qayladayda waad ku baraarugi doontaana. waa soo farsamaysanayaa markani ciyaartoyga shuuro la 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 billaahi calaykum naasir ofsaida billaahi calaykum difaaca waxba laga qaban karin galabta ofsaid baa galayaa. natiijooyinka ciyaartuna sagaasha ka markuu soo ilaadabaa isbedeli doonaan. kooxdii sii joogi doonta gurigeeda iyo kooxdii laydhka laga goosan doonaba sagaasha ka mir baa inoo sheegayaa. saas ofsaid garab dhaafa aya super cashara kabitaano liider caafimaadka galay markani ciyaartoyga garaada garaada centra bagami daawad yaala dhararkiisa dhanqadka iyo haddiiba uu galabta aan kabuut goolka ku noqon doono. weeraryahanada xamse shiikha maane iyo ciyaartoyga abshir baa inoo sheegayaa. waa keenay markani isko fiya gool ofsaid garab dhaafa shiikha maane iyo ciyaartoyga billaahi calaykum galabta garabka iyo hordhaafka laba gool baa labada kooxoodii kala dhaliyeen balse labada gool daawadayaal waxaa noqonayaanba garab dhaafa atasalul ofsaida haddiiba aysani ku dhammaan doonto iyo haddiiba ay mucjisa dhici doonto. waa soo bilaabanayaa markani muuse muuse kuba sare muuse wila xamse fiya gool fiya gool xamse caafimaadka waa dhaliyeen qaybtii hore ciyaarta daawadyaala lambarka sideed waa soo bilaabanayaa farxaan soddon iyo koowa farxaan wayla saasa saas ofsaid saas garab dhaafa waa soo bilaabanayaa ciyaartoyga markani amiina lugta midiga xidiga ilka isku dhibasho jimcaale jimcaale wayla marka ciyaartoyga waa isku dhibay fasi shuuro gool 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 axmed fuusi gool gool fuusi gool axmed fuusi waa dhalii goolkii labaad ee ciyaarta caafimaadku haddiiba ay badiso alfa mabruuk alfa mabruuk waa soo ilaaday kulanka galabta daawadayaal kooxda caafimaadka iyo xidigaa irka caafimaadkuna saddex dhibcood bay qaateen. xamse nuuriye ciyaartoyga axmed fuusi laba gool ba u kala dhalinayaan toban iyo afar gool toban iyo afar dhibcoodna waa soo fadhiisteen boosiishanka labaad ee horyaalka heerka labaad ee heerka koowaad ee caasimadda.